madaxweynaha maamulka khartuum cali khaliif galeer ayaa xariga ka jiray xafiiska socdaalka iyo jinsiyadda ee dowladda federaalka soomaaliya ay ka furtay magaalada buhol ee xarunta gobolka cayn sida warkan uu magaalada buhol ee lagu soo diray wariyaha telefishinka soomaali cable lagu soo warramay magaaladaasi cali dhagjar habeenimadii xalay too hoteelka weyn ee cabdigurey balanse ee ku yaalla buhol waxaa lagu qabtay xaflad si weyn loo soo ogaasimay oo ay ka soo qayb galeen cuqaasha cilmoodiinka ganacsada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka cayn muhiimaddan xafladdana waxay ku saabsanayd xarika jarista xafiiska socdaalka ee jinsiyadaha ee dowladda federaalka ee soomaaliya ee gobolka cayn ka furatay waxaana xafiiskaasi xaflad xalay lagu furay ka qayb galay madaxweynaha maamulka khaatuma brofesor cali khaliif galeer iyadoo xafiiskaasina oo maanta si rasmi ah xariga uga jiray cabdulaahi maxamed axmed wakiilka jeneraal gafo oo isagu ah madaxa laanta socdaalka ee dowladda federaalka ee soomaaliya guddoomiyaha golaha deegaanka cabdifane cali cawl ayaa isna maanta halka ka hadlay فرحان maanta noo ah inaan xariga ka jirno laanta socdaalka iyo sijiyadaha oo laga furay gobolka cayn aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa waxaan u leenahay ummadda soomaaliyeed meel kasto ay joogto inay ku soo dhowaato soo doonato baasaboorada gacmo furan aanu ku soo dhoweynayno aad iyo aadna xafladan lagu soo bandhigay xafiiska laanta socdaalka ee jinsiyadaha ayaa waxaa ka hadlay madaxa xafiiskaasi kaysi cali jaamac oo isagu dadweynaha soomaaliyeed ugu baaqay inay qaataan baasaboorka cusub ee dalka soomaaliya gudoomiyaha jaamacadda bariga afrika doctor cabdishaafi axmed cali ayaa isna halkaa ka hadlay qaar ka mid a ururada haweenka iyo cuqaasha ayaa hadalkaasi ka dambeeyey xafiiskan lagu qaadanayo baasaboorka soomaaliyeed ama immigrationkii soomaaliyeed markii ugu horreysay ee deegaanadeenna way soo gaadho dadkii ka shaqeeyay aad baan mahad weyn ugu celinayaa waxaad reer buhodo nasiib u yeelateen inaad heshaan wixii koowaad ee 24 sano ee dalku burbursanaa dowlad federaal ay naga soo gaadha waan mahadinahay waana xafiiskani xafiis ay leeyihiin dhammaan dadka soomaaliyeed ee madaqadan degan hadday waaweyn jiraan iyo haddii aynu u xeeran yihiin iyo haddii degmada qaarkood yihiin galabta waxaan kasoo baxnay shaqadii xafiiska socdaalka iyo jinsiyadda ee buhodle waxa aan lagu hayay xarunta jaamacadda aan kusoo dhoweynay in imtixaanka kala saaraya shaqaalaha uu si hufan u dhaco taas ayaa maanta loo diyaargaroobay goor hore loo furay hoolka jaamacadda ay isugu yimaadeen dhammaan dadka u tartamaya shaqada insha allah imtixaankiina si hufan ayuu uga dhacay xarunta jaamacadda natiijadeediina goor dhow ayay soo baxaysaa oo lagu dhawaaqaya wax jiru in rag ka hadlay wuxuu yidhi baashe maxamed cade wuxuu gaamiyey wuxuu yidhi waxaa awoodeeda lahay waa runtiisa awoodeeda ma lahay ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadlay madaxweynaha maamulka khaatumo brofesor cali khaliif galeer magaaladan waa istaagishaa inay noqoto center weyn ama meel weyn oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan labadaba door weyn ay soomaaliya oo dhanba ay ku yeelato magaaladana wax weyn bay noqon kartaa airport hadda waa u dhisan yahay
هاوشن عاوة إنو هالكا اوذة جوغنانا وهاو آن اسكا إيمان ويستا إيشي مغالدون مرحوربا إلا كانو لكن وحياب له مركب قافو يرقالي وبارغبانك الصومالي دو كتيرا وقلاها الدولة دو كتيرا أي كعان لغو سيين إن لانت صعدالك هالك لكينو حتى اللدقاء لانتاي إي قيد دير يمن قابن بأوفوشي وحاها ينكوهر بوهود لا ودمانتي حفيز كان صعدالك iyo jinsiyadaha ee laga furay gobolka Cayn ayaa wax u sahli doona in dadka gobolka Cayn ku nool iyo kuwa ka yimid gobolada Soomaaliya ay si sahlan ugu dhufigaan garoonka Ismaaciil Mare International Airport ee ku yaalla magaalada Buuhoole waxa la isfahansan su'aalaha jar wararka telefishanka caalamiga ee Soomaali Cable Buuhoole